Waya bayi anjay. Er nomor rog no, asta dulu nomor rog no. Asta lah, ojiran asta ini. Ini seberang ya sekarang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ini wala salam edam man. Akhir temesh kujirta. Iya aku aku jirim bang. Nel bu aja tiu hayrilah ya. Jumaat Mubarak. Wari abang dah tu, esok tu ingin abang sakit. Wai abang usia kita abah hakim ni kan wah usia sahro. Wah usia ya. Super Sunday wah sahro. Masha'Allah, Masha'Allah, waxa inoo socda dalxiiskii aan ugu talagalay banaan bixii wiilkii aan adeerku ahay Cabdixakiim enjoya inshaAllah waxaan saari doonaa geedahana ujeedin uusan weligiisa korin waan saarayaa cidka ayaa dushiisan geynayaa enjoyan ka dhigayaa waayo waxaan rabaa inaan ka dhigo qof adag cabirkiisa baa la saxaya cabirkiisa baa la saxaya inshaAllah hadda tikitkii waxaa soo soo dhameyna sidaan u fuuli laheen iyo meesha ma ku koro waad arki doontiin muhanad saaraya enjoya muhanad waa saara hadda si kale yaro iyo hadda cunugaag leh waa saara muhanad baa la socda muhanad baa la socda mar walba soo gaaro gibdina waa fidaa la saara waan il xariya enjoyo ayay u gaar hadda akii maanta dumina askartii musafi dibaraa waa taaga waa ka enjoya sawjidin dadka meeshan inta isruu anima adiga dadka naqati adamo waxii maanta xawaay sunday way dad badan joogan waxa dad ay xisi galaalayaan sawjidin oo kuwa inta dadkii maanta inta la saaro ya si socotana ma ogi marka imaato habwa ku sidota alhamdulillah rabbil alamin abd hakim wa kana wasariyay laakin ila hadda waxaan kuuna meelaha ma aragtay oo bilinada banaanka markuu buuxa markaas ay cabsida jirnaa re bismillaah ku dhigbad waay abi hayo hayo waay hey waan naay baba wa bilawati ma look at this beautiful film brother enjoy mala socota ma dhawad gintina ila barfa gada ay mar maana wal bas gada wakada ma gada enjoy ma anta sasa look enjoy waxa wax inta bas maray dhan fiir hadda hadda waxaan soo garnay xiryaamaha xiryaamaha oo si galay meel la arkay mala kana goona soo diin koosar la qaatanay tasra mar naasha sahabta ma tuwaya ma hayna bismillaahirrahmaanirrahim hadda kira duuda ma I'm here to make you enjoy all the time. I'm your real uncle, Ria. Amazing, why? ina jack u gili waay oo ifa ifa wal mar jack la u gili waay oo wajira wa dareen mooya ani kan jack dal mu leega adii jack u gili jack u gili jack u disaa jack dal waay ke ke adeer yaa iman oo la soo taadu ku dhig waay bismillaah oo wajira safta ah bara fadu waay rushka tari station ka imane no no ka wa dafa transit waay badan dal mu leega كونوا قبلنا بالرمله كانوا قبلنا شو اسمه ضابط ما بريغس كمان بريغو كمان عبد حكيم ابو كوبين قالوا لكم بسم الله الرحمن الرحيم يا رب سلام سلام
xoogaa yar ayaan inta ku qaadan doonaa, kadibna stationkeena ayaan ku laaban doonaa, activity kale ayaan samayn doonaa, channelad kale ayaad ka arki doontaan insha Allah. 2 hours later. Waa dalxiisnay, waa baashaanay, Cabdixakiimna xoogaa yar gaajaa qabatay, markii inaan enjoy laga dhigaa rabo meeshii aan ku laabanayna waa soo wada aragteen. Marka video waxaan rajaynaynaa meeshan kusoo gabgabeyna. Maxaad ahay abtay? Aamuse abtay. Next time intaan kulmayno waxaa idinka tageynaa. Jimcu mubaarak. Bye bye. Mahasalaama. Jumcu mubaarak injay.